مدو اديون كم وقتوني ذني مو كذا مولك وقري تورات مريس يا ذا انجيل امسي عيسى تتكدي مدلو قشي مسلمي كورتو نقاش مغلي معجيسة تدي نقاها تن مصباركا او ذن مغلي واركاقي مش حارا مركياد وتيمي اسارتي مديني وعنو ونكسن داو ديال ومركالي يبرمشيديني اتكلسو عتين ايرو تيفي وبرمش عصبو اوين ورنتي كسو بيرني تعانيه برمشيدي اتكلسو عتين ايرو تيفي برمش كان وحانو ومقع ترني dal iyo dad barasho waxaanan sida qaalibka aynu ku hanweynahay in aynu kaga hadalno sooyaalka ama taariikhda ummada Soomaaliyeed caadooyinka guunka ah dhaqanka iyo afka ummada Soomaaliyeed Ilaahay ku galad yeelay waxaan ka magnayn siyaasadaha iyo arrimaha ka jira areedeg ama geeska Afrika dal iyo dad barasho waxaan isdul taagi doonaa guud ahaan dagaalka Soomaaliyeed inagoo hadba soo hori doono gobolkaasi oo kaga hadli doono bulshada ku dhaqan iyo dhaqamadooda iyo caadooyinkooda sida aynu hore u sheegney barnaamijkan qof kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu qayb ka noqdo fadlan nagala soo xiriir ciwaankeena ah airotv@gmail.com halka wixii tala iyo tusaale ah iyo arrinba ayaad nagu soo hagaajin karaysaa barnaamijkan waxa idin qaadaa dhigi doona anigoo ah Suxufi Abrone aga farsamadana inta badan waxa ino qabilsan engineer Mude waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.